هدان كبر ما محكمات هان سوق هو والله ما قبل قبل كا عودل إيو سيدا ها بركة محكمة قبل يرفعان وحا أوا ضعوا محكمات هان هي وضع إن محكمة هدان شيغو باهيات كذا وعرك سان وحدا فريدان هو الكاسان قد حيا قصوري أصو حويان قبل كوالله بيو توماتشو قصوري رفعان كان أفر باتشوغا واللحية تبان قرصوري باللحية تبان قرصوري هول كاو غيبية هل كان دعواتها كاركتين رومان كو يريب بدين يحي ميل لغو قاذابا لواي مجد آن وحاويا وحاك الوشر تقالب كو دي ساقنا قالب كو ايو دسمو وسبو دان وحانا قدنا كالياسي مجريو كاليا ميلو كو شغاييو وإيدقيو ميل ديوان كي لغو بلاريو meel lagu diwaan galiyo meel dacwadii lagu rasayo lagu xaydiyo ma laha meesha waa hawayaan waxa ka jira baahi ka jira indhihiina ku arkaysan oo idin macalla aan maanta waxaan noo nasiib wanaaga maadaama ay maadin madaxdi garsoorka aan iyo gudiga cadaaladda iyo wasaaraduba waxaanu jecelahay waraamaha xafiisata ama laba haate horta wuxuu aan wada dhagtaad maanta إن أوحون ولا يحركتان ما دام النوات ما دين عيار نشاء الله وايو ها ها طلقة من الهندي طلقة روح نور إلى حد ما أنت إذا كان نوع عندك تلوا وحار نشاء الله ما الله وش غيب بدو حون نور إلى حد ما تاويز قاطر نواكو and وشي كلي قلب هي يعني ده قصدي وسيرك عسبي هاي and سكنا بالقرآن بنسو قد بدونا حق أسان القرآن توسو قد بدونا وحي أنو بحني أما يعني بحي هذا waa baahiyaas ka dalmi hadda wada qabsado lagama gayoon iyo ilaa iyo labada doornimo hadan aytum ka sheego baahiyaas marka waxay ku baahantay in aan qoraal ahaan ugu gudbino wasiirka cusub wixii marka de yani awood u leeyahay marka uga soo qabto taa inta safar raafaya een garsoorku runtii aad buu fiican yahay een waa garsoor daacada waxay u badan yihiin deerag dhalinyaro ah oo ka soo baxay jaamacado kuwada fadhiyo badan yihiin لكن waxay la yihiin meel ay ku shaqeeyaan runtii waxay ku niyad jabeen xafiis la'aan bay waayeen oo ninkii markuu afarkiis nuu walaal mashankiis bacuun buu ku riyaa tuursin buu ku shitaa bay allah ma hal fariisto maayo taasna waxaan jeclahay wasiirkii baa waxa ay ceelo uma maqo cidna maqo ceelo maqodna war maanta oo fadhidaan wasiirkii cadaadada iyo gudaha xukunka iyo xilaliyada guud qaranka bal ama gobolku riixa ama cidda wuxuun horta maanta waan waxa maanta dhaxada nooga tagtaan nooga taga een wixii kale bayasa haru sheegay waxaan ku soo qoreynaa qoraal waan idin soo gudbinaynaa kaaliyaashu waa dhiman yihiin kaaliyaal baa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay iyaguna muxuu hadii materials waa loo baahan yahay gaasiyaal baa loo baahan yahay kombiyuutar ma hayno teerban soo kuna qarab oo teef doosana urag doosanta kabadho ma hayno qasdada ma hayno lacagta bilaadan lagu xafido exhibitski waxa lagu diro waxaan ku soo koobi doonaa mucdin wasiir iyo warbixinta aan ku soo qori doono waa ka bixinayna aan waxaan jecelahay marka baxda marka u shidan ga dhamaato inaan weli badan lacagta xafiisada waxay inta yihiin xiraanta aanu sii marro aan maxkamaddu degmadan aanu sii marro sida yaan uga sii qaatan drawing yaani yaa aragtaan aan waxaan idinku soo dhaweynayaa gobolkan waxaan dhaafay sayid ama sayid waxaa laga soo xiriyaa maxbuus meesha ayaa loo yacdo waa dil ama waa kufs masaafada u dhaxaysa loo yacdo iyo halkaa waa garansan rafaaskii ayaa ciidda salla maxbuus laga mukhriyay waa kufs markaatigii la heli maayo oo iman maayo qofna masaafada ka soo bixi maayo dabeedna waxay noqotaa inaan anaga ay xeraanta isla garanno inaanu mobil kood samayno dabeedna qaadno xagga gudna maxaabiisti waxa weeyaan jeelkiina madax xaqal ugu xuriyay waxaanu ku sii haynaa meelaha aan seexanayno allah waaya taasina waxa weeyaan dhibaato naga haysata haddaa sii dayso meeshii buu tagayaa dabeedna waa isku baabacayaa hadduu sii xidhnaadana xaggii xaquuqdiisii xurriyadda baad ku gifti oo rumada qofkii uu saxday qofkii wax ka saarta
dhibtaas waan haysataa. Horena waan u soo sheegnay warbixinna waa ka soo qoray. Xafiisagana way tahay wasiir. Gaajid ma hayno runtii. Xaajada waxa maanu haynaa. Hooyada imika hadda soo gaabiso kharaaba. Arrimahaas waa iska bedeen. Isbeel baa sidoo aan malaha waxa ma hayno. Waxaa noo farxada maanta. Maanta hadda halka timaadeen. Oo aragteen baahidii aanu qabnay. Oo ku soo horeyseen gobolkan awdal iyo sidoo kale ku soo horeyseen. Aad bay farxad noogu tahay. Waayo goboladii kale idinku aan tigay baa anaga nagu soo horeyseen. Intaas aan wax sarno ah. Halkan waad arkaysaan wasiirka cadaaladda guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xilaaliyaha guud ayaan ku soconnaa. Intaydii garsoorka iyo cadaaladda ay ka koobnayd. Marka ahmiyad weyn bay u tahay gobolka awdal inaanu ka soo bilowno oo aanu gobollada qaar gaarino oo aanu eegayno duruufaha garsoorku ku sugan yahay. Kow, ammaanka qaranku halku gaarsiisan yahay. Isku xukunka iyo sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeyntu intay ay leegtahay. Taas baa nooga baahan qiimeyn. Waxay uga baahan tahay wasiirka cadaaladdu waa cusub yahay, waad la socotaan, dhowaan baa yala magacaabay. Guddoomiyaha maxkamadda sarena ilaa 5 bilood 6 bilood meelahaas buu haddii la yidhaahdo uu magacaaban yahay. Waxaan idhaha aynu gobolkii sanad cusubna uu bilaabmaya haddii la yidhaah aynu bal waxaynu hayno baahiyaha garsoorkan aynu aragno. Waxaynu u gelin karaynay miisaaniyadii qarankana aynu u gelinay dhismayaal ha noqoto, shaqaalihii iyo mushaaradoodii wax xoog ha noqoto, wax badan baanu riixnay, wax badanna waynu dhimaynaa hay'adaha kale iyo dad kale aynu u qaadan doono tagno. Halkeynu ka duulnaa aynu gobolladii tagno aynu eegno baahida taalla iyo waxa yaalla. Marka gobolkan wuxuu ka mid yahay gobollada ugu muxuu ahaa ammaankiisu aada ugu fiicnaa. Waad la socotaan berigii dhowtada waa security-geenu ee khalkhal ka gashay. Levelkan waxaa la doonaya in dib looga soo kiciyo gobolkii. Ammaankiisu noqdo wax la isku hadlayn karo, waxa ay ado iyo cid kastaba ay aamini karto, laga shaqayn karo, laga howlgeli karo. Waynu ogeyn gobolkan gobollada ugu fiican buu ahaa ee maartay ammaanka iyo qaranka soo dhisay. Haddana wixii khaldamay waa in la saxaa. Wen rule of law iyo qaanuunka iyo kala dambeyntu ay noqdaan wax aad u adag. Duruufo badan buu gobol waba leeyahay. Ammaankiisu meel buu gaarsan yahay. Waxaa ka jira kiisas uu caado u leeyahay ama dilka ama kufsiga ama dhalinyaro islaysa amba muxuu arrimo kale oo anaga nagu soo noqnoqota oo cuqaasha iyo salaadintii cid kastaaba amba nooga timaado ama dhexgal ku soo sameeyaa. Gobolkan wuxuu ka mid yahay gobollada haddana wax badan waxa ku badan kufsiga. Unka jalashan tagnay xabsida aan aragnay. Meelaha qaar bay intaa ka yar tahay nambarku. Kow, dhalinyarada kale kooxaysiguna way ka jirtaa. Dilalka kale kuma badna. Dilalka kale bariga ayaa intaasu kiisoo dila ay ku badan yihiin oo dad badan ay u xidhan yihiin dil ay u xidhan yihiin. Xabsidan qaranka kumaan arag. Walow aanu qaar badan fulinayba dee dilalkoogii iyo waxoogii iyo wixii dadku qaarkood aanay magiya adduunya waxba aanay ku kala qaadan muxuu ahaa lofliy. Wixii kalena de iyagaaba sharcaddu se noo dhigasay, qaanuunku se noo dhigay aanu u samaynaa. Annagu iminka gobolkii aragnay, shaqaalahayga nambarkiisa kordhinay, xafiiska xeerlaantu wuxuu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn ee aan ka dhisay intan aanu xafiiskan aan joogay. Shaqaale badan laga shaqaalaysiiyey gobolkii haybad iyo sharaf u ah nidaamka iyo qaanuunka iyo sharciga u ah. In Allah intii aynu wax ka qaban karin dhammaanteen annaga un maahee dhammaanteen ma wixii aynu wax ka qaban karayno isbeddelka iyo reformka cadaaladda inaynu ku samayno ee shaqada laynoogu idigmaday inaan qaranka u qabanno innagoo isla kaashanay dhammaanteen. Dhaqaalaha un wax ma qabto, ma aha un dhaqaale habaahido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu maskax iyo murug ku siiyey maalku intaasi ka yimaadaan. Waxaan idigu bishaaraynaa horta aan leenahay guddoomiye, dhagaxdhiga ugu horeeya waxaynu ka bilaabaynaa daryeelka shaqaalaha baaha cadaaladda iyo inta ay hayaan oo maxaabiista ka mid tahay. Guddoomiyaha maxkamadda iyo xeerada guudba iyo wasiirkii iga horreeyeyba runtii aad bay uga howlgaleen in
waxaan isticmaalaa haldig la yiraahdo een dhul qurux badan iyo dhisme wanaagsan waxa ka fiican shaqaale qurux badan waxa ka sii wanaagsan shaqo qurux badan way marka ugu dambeeyay waxaan doonayaa inaan shaqo qurux badan sameeyno marka way kala horeeyaan dhismayaasha iyo agabka horta waxa ka horeeya daryeelka qofka shaqaalaha oo agabkii iyo baahiyihii iyo wuxuu u baahanayaa baahidiisii horta intii laga dabooli karayo ee ay ino saamaxayaan ee dhaqaalaha waddankeenu inagoo og inay dadkeenu cashuurta aanu qofna jecel inuu bixiyo inagoo og inay cashuurta soo xarota ay aad u yar tahay ayaa haddana ay xukuumaddan uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay suurtagelisay wax badan oo isheenu qabato oo la taaban karo inaanu hirgeleen waxaan idinku bishaaraynaynaa inaanu ka hawlgalnay ilaahayna la kaashanayna inay suurto gasho bal horta haba yaraatee bal mushaharkii shaqaalaha hawlgeliye baha cadaalada oo halka ugu xasaasan si loo ilaaliyo wixii mataqaana corruption iyo deebsuuq madow u baxaan in bal horta laga daryeelo ugu yaraan insha allahu tacaala hadaanay boqolkiiba kontan wixii ka sarreeya inay inoo hirgasho ayaan ilaahay ka rajaynaynaa waa inay u badan tahay inay wasaaraddu naga aqbasho taa ku bishaaraysta baahiyaha waa laba nooc qofka marka uu baahan yahay waa qalab uu ku shaqeeyo oo uu adeegsado sida kombuyuutaradii waraaqihii miisaskii iyo qalabayntii qalabna waxa weeye dhismihii agabkii qaybna waxa weeyaan shaqadiinu qofku ilaaliyo waqtigeedii iyo standardkii iyo nidaamkii loogu talagalay inuu shaqada ku ilaaliyo iyo inuu ka duwanaado qofkii suuqa joogay oo shaqadii aanay dul fuuline ay kala socoto waxaan ilaahay ugu mahadinaynaa inaan maanta kormeer xoog leh soo sameynay dayacad badanna ay jirto dadaal badanna uu jiro marka loo eego duruufaha ku jirtaan inta qabateen marka waan ku hambalyaynaynaa laakiin waxa inoo dhiman hawl aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo u baahan inaan wax ka qabanno in badanoo u baahan uun inaan fikirkeenna iyo muruqeena isticmaalo oo runtii aan ogahay inaan wax ka qaban karayno iyo in badan u baahan inaan u qayshanno xukuumaddeennii wasaaraddii maaliyadda iyo hay-adaha caalamiga ah inta ilaahay inaga garasiiyo si ay taas inoogu suurto gasho waa waxyaabaha aanu isu soo raacnay inaan u kuulgalo baahiyaha qoranno laakiin haddii marka aad timaadaan aad tiraan baahidaasaa jirta oo aananin soo bandhigin soo diyaarinin oo markaanu sii baxayna wax sii diyaarsan oo qoran aynu noo sii dhiibin dayacid waxba ka qaban mayso dadaalku waa wada jir weeyaan aynu qaran wax u qabanno waxaa kaloo muhiim ah ilaahay ugu mahadnaqa haddaad tihiin gobolka awdal waxay idiin dhiseen haykal wanaagsan oo dowladnimo oo maanta halkan aada joogtaan dee gobolkan uu sheegayay salal iyo gobollo badani maba hayaan inta aynu hayno haddaynu doonayn inay hegsanaan waxa la eegaa cidda kaalidata ee cidda ka horsa lama eego argiso caasimadiya baahida ay qabtaa ka badan ta u haysataan waa ka fasilti fiicantiin waana idinku hambalyaynaa runtii cidkaas u geysatay waxaan abiil u dirayaa golaha deegaanka iyo gobolkaba waxyaaba yaroo fara badan iyo baaci mushtarka ilaahay ugu barakeeyey in mujtamaceenna ay adeegna u qabtaan kana faa'iidaan wax yar ha loo geliyo dib number one waxa ugu horeeya waa qofka insaanka inaynu daryeelo xuquuqda dadka aynu soo qabanay ee aydu soo dadaasheen ee booliisku ka howlgalay dibibaari ka soo howlgalay garsoorka la xukumay ee la hayo waa qof inaga oo ka mid a inagoo laynagay jeelka baahiyaha aynu ku soo aragnayna aad bay u ballaadhan yihiin haddaynu dad nahay insaana aynu u naxariisanno waxyaaba yaroon wax ka qaban karayno oo inaynu wax ka qabanno aana jeclayna saxaafadan ka sheego oo inu iska kaashan doona baa jira waanu soo aragnay ilaahay waxaan ka rajaynaya intaana inaynu inagu wax ka bedelo farxad bay noo tahay inaan maanta idinla kulanno sababtoo ah wixii imika markaynu dee microfoonkan yaxan iska dhammaynana aynu soo dhanaynana waanu soo dhoweynayna waayo wax walba meesha waxbay ku haboon yihiin arrinta aanu kulankiina usoo dhiirigelinayna waxa weeye waa dadkii aanu madaxda u ahayn baati haddii markaa dadka madaxda iyo dadka loo yahay gaab yimaado marka anigu garan maayo dadkaasi ciddii madax u yihiin ma fahamtay haddii aanay informationka sheergaraynayn oon feedbackooda la helayn markaa taa horta waanu ku faraxsannay weliba sidaa wasiirka uu sheegay waax weyn oo qaran ka tirsan baatiin wasaaradda arrimaha gudaha la shaqaysaan istraatejigan dambe reformkan aan wadana xoog baa ka tihiino sababtoo ah dee bulshadu qaybihii ugu xooga badnaa baatiin markaa mar walba in lala socdo oo la ogaado waa lagama maarmaan markaa taa runtii waan ku faraxsannahay sidaa uu xeeraaliyuna idiin qadimay markii hore qodob baa dul istaagee qodobka sida sarbeebka hadhowna aynu ka hadli doono wax weeyaan in madaxdu ilaa kau hooseeya ilaa kau sareeya lays ogaado lays xaal ogaado waa hadal sahlan maaha markaa hadalkaa waxaanu kaga jawaabaynaa waa hadal fiican iminka waxaanu ilaa arbacadii joogay maxkamadda wareegta
دعوتي تاجناي محكمة سروي علي والله صعب ترى يقول بقى عقاب تلحيري يكودي حساسة هاي مدني تلحيري وحكلون دي شيء يعني يجونا شوقين كودي باريدا يدبقل كي يكود عدالة يجونا إلا أربعة بيشوقين صعب ترى نو يجانا وصدرنا وحها يعني حالة الدب تاو قادن دت كان عدالة دتكو هيا ينلقى ورهايو إن عبشوين كله دقيستو عبشوين بدن بيدقيستين dad badan bay la kulmeen dadkii halkan joogay la kulmeen idinka qaarkii idin way arkeen warbixin bay nagu soo celinayaan gudiga cadaaladda ku soo celinayaan warbixinaha talaabo in degdeg aan ku qaadana waayo reform kanaan waday ayay ka bartahay in muwaadiniintu ay helaan cadaalad hufan imika wala socotaano in bari dhaway isbeddel baaxad leh ayay gudiga cadaaladda ku sameysay garsoor koodan marka gobol aanay saameyn ma jiro awdal ba kamid gobolada dhan bay saameysay mar walba feedback aanu helaan ku saleeyayna laba arimood aan waan idin bal qaaday anigoo ah gudoomiye waxa wada sare gudiga cadaaladda in maanta waxaanu soo marnay anagoo wada jirna jeelkaanu soo marnay qaybtii baan soo marnay booliska oo tali qaybtii iyo tali saldhiga dhaxaysa iyo madaxdi kale booliska ay joogeen waxaanu dul istaagnay maxabiista xiran waliba jeelka oo kale waqti dheer baan ku jirnay قف قف بنا نويدين وانو ساقرنا مر نبا متشعلين ان دادك حبسي انتو لادر لغو إلابو وانا عرمه هنو دقال كغل دون ان لغا دبطوك داد مدنو حرم بانو عرقني داد قرسو غيال بانو عرقني داد عرورة سيدة حراليو دين شايا عرور بانو عرقني عرين تا انك عبالان قادينا مر كاللو اغرون تي محكبه دو آد بيو شاقين ايان بدن كود وي مدهسنا ايان دروف باي شاكتين لكن وين كسيف عنا دا waxa la wixii la xalin kare ama la siidayn kare way la siidaayo taa agaarka uu sheegteen ah dadka la cafiyeena ee sultaanka imi ka inaga baxay sheegayna waanu ka daba tageyna waanu ogaanayna hadii la yiraado arintan waanu baareyna waanu ka daba tageyna waayo anigu intii aan maxkamada joogay dad badan ba jiray oo ay waalid soo saxayeen oo magaranaysa aanu sameeynay ganaaxyadoodii xodhan aanu fududeynay hawbataan caruurta ee reer shaqooyinka iyo xaasa marka imi kara متشعلين إن المي روحوجا إن حبسية اللجوء لابو عارين تعرفوا أنو بارينا وأنو إيجي نهدي لاي دادو ويا سياسة دن ريفورم كان عدالة يكبر تهاي إن لا يصلح شقري إن لوجا دو وحكلول تسوى بعقابتي حق مدنيكا دعوة مدنيكا وحيالا أنو الله تعالى من دونه حكم إذا ديلي إن الدعوة دو تبرعان سيدا قوانا الله قادنا يو إن هو بنت بولشيد اللفت قودو مسيح حربي موحبا لغا قادا وحداد بمبا لغا قادا مسيح حربي وحو دو ديبتان مدباتوين بيكو قباد محايا عبشا هايان وحاسو دن قودة قباري دا سوابتانو سو در ري ويان وانا نوغانينا مرو البوان لسو عنا بوقشيد وقود دن بيسينا محايا هيداي من نقوني سي وح ويان وان ودين هديل هيدا هدو ها سيدو ارنتا قلي يدمي مكانا يقول نايد قصوروني مكو حسيدو حكمي دا iyaga laftigooda waxa jira ashuuro badan ba jira oo hadii jiraale inay dadku ashuurta bixiyaan khaasatan garsoorka oo kale wax weeye imka aad bay u hooseysaa marka gobol ahaan loo eego ashuuraha ay hayd inay ama xaroodaan wax laga yaabaa in xitaa mararka qaar ku dadka laga qaado laakiin ay xaroodaan ama ashuurta bixiyaan waxa kale oo lamid ah oo idin soo jeedinaya maadaama dadkii xayaantii iyo salaadiintii iyo dadkii dhagaradka ahalan ku fadhidaan oo garsoorka oo kale magaranaysa la shaqeeyaan oo waxa jira heer gobol iyo heer degmaba waxyaalo badan oo la qaban karo waxyaalo badan oo halkan lagu xalin karo xagga agabka iyo haynta iyo dhaqaalaha arintan waa idinku dhirigelinaynaa waayo eeg wax weeye duruufta jirta in la goboleeyo cadaalada la deegaameeyo oo uu deegaanka laftiisu ka warhaya waa arin muhiim ah waa arin lagama maarmaan ah oo iyadana maxay hayday waxyaalo kale idin sheegno waxa kamid ah kuwan uu balan qaadnay xagga agabka gowaadhida sida xaraalyo idin sheegay dhismayaasha wixii taagtaa cadaaladana waxa weeyaan budgetka in lagu dagaalamo budgetka dawladda la galiyo xaqooda loo soo dhaco sida hay'adaha kale ay helaan taana way naga go'antay waxaan imi ka qorsheynaynaa sala loo kale gobolka sala caasimadiisa sayloco kale in dardar la galiyo gudoomiye gobolka waan la hadlaynaa maanta la wada hadlaynaa in maxkamadii iyo xiraalintii iyo jeelkii oo isla socda si aan dadkii ilaa halkaan looga keedintay in halkaa laga dhiso si degmooyinka ku hareeraysan u dhowna halkaa la geeyo marka runtii wixii kalena de hoos baynu isu wareysan arrimahan uu nimaan ah xuguruursi cadaaladii oonu dardar gelino iyo bulshadoonu dhegaysano.
inaan bulshada dhageysanaa ka barbay tahay marka runtii aad baan idin soo dhaweeyneena een taa kalena wax weeyaan ina gacmooda jirba wax ku qabtaan ay hadii jiraa garsoorka dhawr istaagtaan markay dambiyadu dhacaan dambiilayaasha in la soo qabto oo aan qofka dambiilaha la garab siinin in magaranaysa garsoorka la gacan istaago in xaggan kale heer gobol iyo ilaa maamul ba jiree maamulka laftiisa la yiraahdo warde haday dhultay iyo haday agab kale tahay warde dhaqaale bar hal soo leexiyo waa lagama maarmaan adaguna sa aan u midaysanay annu maanta isu soo raacnay waxaan doonaynaa bahda cadaaladda budgetkeeda kala duwan inaan kordhino cabashooyinkan la noqonana ee aan u imi ka helana anigu waxaan idin balan qaaday gudaha xukuumadda salaahan inaan wax ka qaban doono hadii la yiraahdo waa waxyaalahan u nimi xaaladda dhabta inaan ogaano dadna wixii wax ka qabashay dhinac walba leh inaan tallaabo ka qaadaa hadii la yiraahdo marka aad ba u mahadsan tihiin waan idin soo dhaweyna waan ku farsanay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxa weeyaan annagu dawladii hore aan soo gaadhno marka la yiraahdo hanti dhowr baa xamar ka soo socda marka la yiraahdo waa la isku yaacyaaci jiray waxbaa la hagaajin jiray ma caban anagu guddoomiyuhu haddeer wuxuu yidhi haddaad xitaa garsoorka ka cabanaysaan buu yidhi annagu salaadiin ahaan caban mayno garsoorka ka caban mayno cidda cabasho qabtaa dee gaar ahaan bay niigu dhiiban laakiin annagu dan guud unbaan ka hadlanaa waxa weeye waa runoo halkani waa magaalo madaxdii waa laynagala hadlo taa sida salaadiinta hore tiri baan la qabaa waxa weeyaan gobolkani wuxuu ku jiraa gobollada ugu baaxad weyn imiga markaa halkaa laga dhaqaaqay ilaa lug haya waxaan u soo joogay oon arkay meel magaalo weyn oon isteeshan ka dhisnayn oo dadkii xaafaduhu islaayeen oon qoladaa booliskii halkaa jooga dhowrinoo halkaa jooga aanay maqsin yar haysan oo dadkii lagu kala xidhxidhay qoryo waan u soo joogay oon maalintaa idhi war dowladdana umaa tudheene hadday maanta saxaafadii kula socoto waad sawiri lahayd waan u soo joogay sagaal qof oo lagu kala xidhay maaragtaa qoryo meesha cali xayd la yidhaah oo kale waa magaalo weyn oo ku xigta magaalo ahaan bakida xukunta ayay ku xigtaa kolley waxay hoos tagtaa baan u malaynayaa wasiirka daakhiliga laakiin dee waad wadaa ka shaqada ay naga dhaxaysa waxa weeyaan dhulku waxa weeyaan dhibaatooyin badani way ka jiraan waad cusub tihiin waanina ammaananaa idinkoo cusub haddaad intaadisa soo raacdeen inaad dhulka u kuur gashaan aad u timaadeen kolley cadaaladdana anigoon wax cabashaa ogeyn dardargelin bay u noqonaysaa dardargelin inaanay ka jiifsan inaanay jeelka ku eegin kuwa ku xidhan dardargelin bay u noqonaysaa aad iyo aad ba waan idin soo dhaweynaynaa si fiican baan gobolka idinku soo dhaweynaynaa awdal iyo salalba waxaan leenahay soo dhowaada qalbi furan iyo nifdarax ku soo dhowaada waxaan leenahay waan jeclaa danaha gaar dee in safxaafadda kuma fiicna danta guud odayadaa ka soo hadlay halkaa ay marayaan iyo halkaasay sarreeyaan maraynaa waad aragteen maan u malanaya haddaad jeelka tegteen biyaha ka socdee ilaa seerihii qulqulay waad aragteen curjiska uu leeyahay cidhiidhiga uu ku jirana waad soo aragteen kaa waxaan leenahay waxa laga qabto hadday wasiir tahay iyo hadday maxkamada tahayba waxa laga qabto wixii annagu aan taageero geysan karaynana aan taageerno meeshaa waxa laga qabto sidii ugu dhaqso badan waxa looga qabto maxkamadaha laftooda waa idinkan arkayo de waad joogtaan idinka sheekay mayne waad arkaysiin halkaana waad soo aragteen taasi waa danta guud waxaan leahay danta gaarna aan mikrofoonka u dhigto haddii la idhaa ma ka dayn mayno haddii ilaahay maanta halkan noogu kiin keenay inaan ka hadallaa jirta waxaa jira dad aan ka keennay duurka ama laga soo qabto diri iyo meela laga soo qabto ku jira jeelasha hargeysa ku jira waana la saamaxay lamana sii dayn weliya way xidhan yihiin runtii waa la saamaxay madaxweynu saamaxad waarqaqiidii waanaynaa wabar waa kii haddeena isaguna aan soo hoynay jabhadiisi iyo wixii waana jabhaddii wabar lagu magacaabayay waa la wadoogyahay kaaku ag fadhiya wuu ogyahay inta kalena way ogtahay waa taliyihii buliiska lamana soo dayn nimankii way xidhan yihiin waa shan nin halkaa shan nin baa ku xidhan ama lix insha allah waxaan leenahay kuwaa waxaan leenahay waxa aad qabataana u horeysa mar haddii la saamaxay ha la soo daayo waa codsi waa saamaxaaddii madaxweynaha kama been sheegayna haddaad akhrideen iyo haddaydaan akhriinba dib u akhriya iyana
warqadii halkan de lagu soo hooyay dadkana waan hayna shaad aan runtii maanta marka la eego boorama aan dowladda Soomaaliya kamida oo magaraas kamida ama gobolada ugu degan rusab oo sheeli xireelaliyo laakiin marka la eego waqti inta la eego sa u wada socdaan horta qiimo gaar u leeyahay aan waxaan maanta keenay inay dadka inta la eego isku yimaadaan iyadoo ciidina u yeerin horta anagu waxaan usbalansanayna marka hore gudoomiye aadan aanu balansanayn aan maal dhawd Hargeysaan ugu tagay xafiiska xireelaha maal dhawd baan soo maray aan lagu gudoomiye aan balansanayn aan waxa weey waxa dadka soo jiitay waa wada socodkiina weey waan ognahay runtii inaad aan nasiib aan wasiirka aan cadaaladu duc cusub yahay oo waqti uu gaaban yahay waan ognahay aan aadna intaas oo bilad uu joogay waan ognahay laakiin waxa xusid mudan runtii oo waxa aad iyo aad loogu farxaa in haydii garsoorka dhan haday wasiirtahay haday gudoomiyadahay haday xiraalantii tahayba in maanta halkan isku yimaadaan isku wada yimaadeen waxaan aad iyo aad baan runtii ugu farxsanahay aadna waan igu soo dhaweynaa arintayada waana taa shakhsi walba intayadani balanuma la shirnuma soo gelin laakiin nin walba halku joogo kasoo dhaqaaqayo waxa weey qiimaha iyo miisaanka meesha aad ku timaadeen baa dadkan keenay waxaan ognahay in maxkamada sare inay garsoorayaal ka mid ah halkan maanta ay joogeen oo ay maalmahan ay joogeen hawsha ay dardar gelinayeen aan iyadana waad baan runtii ugu baqadeena inta aad ka imaado waqtigu waa gaaban yahay anagu maanta runtii waxaan u soconaa uu nuxurkaygu yahay waxa weey hay'adaha garsoorka sidii loo ballaarin lahaa tusaale ahaan hadda maxkamadana joogno oo aad arkayso runtii howlasha iyo waxa ay joogeen yalaan bal in biirtiga 2016 la siiyo haddii alla yiraahdo iyada lafteeda waxa kor loogu soo qaado waa niga codsayna marka labaad waxa niga codsayn horena wasaaradda maaliyadda ugu codsanay ragana aan ku jiro oo runtii miisaaniyadan waxa loogu daray jeelka waad ogtiin runtii kooxaha iyo muuraha inay dhibaatooyinkaas aad iyo aad ugu badan yihiin waad ogtiin u tuulan yihiin dhul badan loo hayo haddii intaas ku filan weydo maanta horteedihiina inta kalena annagu aan bixinayno oon dhul weyn siinayna maganaysay looga dhisi lahaa si loogu baaho taana waxaan leenahay maadaama tiin cadaaladii wasiirka cadaaladdu inay la socdo gudoomiye inay la socdo xeeraalayntii de kaabayaasho dhan maanta aad u dhantiin waxa weeye taana waxaan aad codsanaynaa runtii in aad iyo aad runtii aad iyadana ayaan maganaysay halka iyadana oo dhismo maganaysa dhismaha horaba aan u codsanay miisaaniyadan waa lagu daray lanagu yidhi iyadana haddii la yiraahdo waxaan codsanaynaa in aad nooga ka daba gashaan iyadana maadaama ay tiin hawshiinii iyadana aad baan codsanaynaa taa haddaan ka nimaado runtii waxa weeye wadan dayaba biqilayna walaysa sodaala dhacay marbu garsoor halka fadhiisanayay marbay laba garsoor uu quri fadhiisanayay marba halka aliyo joogay marbay daama booliis aan ama cadeema dawlad ahaan balafteenuma tahay oo shan iska yareen laakiin maalinba maalinta ka dambaysa dewey koraysa maanta garsoorayaasha joogay iyo waxa joogay waad arkaysaan waxa weeyaan runtii seminaaradan badan aad bari aad qabataan socda ama wasiirka ku horyaama hadda socda hawlahaana runtii waxa weeye waa mid aadan u bogaadinayno waxaan runtii aan leenahay hebel hebel baa aan garsoori hebel hebel iyo hebel hebel aan kaba oranayno wax dhibaatoon maanta aan ka sheekeynaynaana ma jirto laakiin isku joogidda isku joogtaan laga soo bilaabo gudoomiye maxkamadda sare wasiirka cadaaladda laga soo bilaabo ilaa kaaliyaga aad isku joogtaan cagta isku haysaan waad sogaanaysaan kiina barisan iyo kiina toosan wal garanaya taas halkaas aad ka helaysaan anagu fulaan iyo fulaan aanu halkaas aad ka helaysaan laakiin maanta wax farta ku fiiqaynaa shakhsan dacweynaa waan leenahay caynkaas ma jirto laakiin waxaan nagu boorinaynaa wanaad inagu dardaaraynaa inaad sugaataan kiina u sarreeya ilaa kiina u hooseeya taasay dadkuna cadaalad ku helayaan wax walba ay ku helayaan waxaad moodaa baryaan roob yari iyo wax badani jiraan waxaan de waxbaa dulmiya iyo waxbaa kala cabanaya cidda ka saaraysaana waa intii dhammaanta halkaa fadhida weye.